magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa si rasmi ah uga furmay shir weynihii saddexaad ee ICT-ga oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ee Soomaaliland. Shir weynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, wasiirro ka socday xukuumadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda Taiwan ay ku leedahay Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee Soomaaliland Cabdiweli Suufi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyay ujeeddada shirweynahani. 2021 waxaan leeyahay ku soo dhawaada shirweynaha, waxaana rajaynayaa insha Allah inaad si weyn uga qayb qaadan doontaan, wax badanna aad ku soo kordhin doontaan insha Allah, fikrado badanna aad ka dhiiban doontaan, kana qayb qaadan doontaan doodaha iyo muxuu ahay shirka qaybihiisa kala duwan. Mudanayaal iyo madaxweyne, haddii aan insha Allah in yar ku noqdo shirkii 2021-kii wasaaraddu qabatay, waxyaalihii ka qabsoomay haddii aan pointiyo yara taataabto, wasaaraddu waxay qabatay shir lagu deegaameynayo tignoolajiyada oo lagu bedelayo af-Soomaali eray bixin tignoolaji ah, taasoo weli barbilow ah oo aanay muxuu ahaayeen inoo socota, laakiin weli barbilow ah. Wasaaraddu waxay furtay xarunta hal-abuurka tignoolajiyada qaranka, taasoo ah runtii baahi weyn qaranku u qabay. Wasaaradduna iminka ay furtay kana mid ahaa qodobadii sanadkii hore laga soo saaray ay ka mid ahayd. Shirku sanadkan wuxuu ka hadli doonaa taariikhdii hore iyo Soomaaliland 30-kii sano ay soo jirtay, intee le'eg bay tignoolajiyadu ka qaadatay horumarka iyo isbeddelka dhacay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xeerarka iyo maaragtay iyo shuruucda iyo xadidaamiyaasha, baahida loo qabo iyo suuqa siday wax uga tarayaan. Waxaa kaloo iyaduna ku jiri doontaa xidhiirka ka dhexeeya tignoolajiga iyo dhaqaalaha muxuu yahay, waxyaabaha laga doodi doono ka mid ah. Laga hadlo saameynta ay leedahay ICT-du ku leedahay arrimaha kala duwan ee qarankeena, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, iyo si gaar ah kooxda soo abaabushay ee ka muuqato farsamada iyo dadaalka iyo isudubaridka aadka qurka badan leh. Dhammaantood waa idin salaamaya. Sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno. Waxay muujinaysaa qarankeena halkuu kasoo hara qaaday iyo halka maanta uu marayo. Waa fursad aynu isu qiimeynayno oo aynu dib u eegayno maxay noo qabsoomay markay noqoto ama ha noqoto infrastructure-ka oo ah kaabayaashii, ama ha noqoto shuruucda, ama ha noqoto farsamada, ama ha noqoto ka faa'iidaysiga oo intuba yihiin qaybo muhiima oo tahay mar walba aynu eegno. Wasiirka uu soo hadal qaaday 30 sano, 30-kaas sano waxaan rabaa bal anigu shakhsiyan. Heerkee ayay dowladda Soomaaliland ama jamhuuriyadda Soomaaliland ka maraysaa tignoolajiyada? Maxaase sababay inay heer fiican ka gaadho? Soomaaliland tignoolajiyada marka loo eego qaaradda Afrika 10 waddan ee ugu horreeya ayay ka mid tahay. Waxaana isleeyahay waxaa sababay siyaasadda iyo fududeynta ay dowladdu u fududeysay shirkadaha maalgashada ama ka shaqeeya tignoolajiyada, iyadoo ay jiraan waddamo badan oo Afrika ah oo xitaa jaarkeenna ah inay xidhxidhan tahay siyaasadahooda xagga tignoolajiga, oo aan cid walba iska maalgashan karin. Inagoo bulsho ahaan runtii isaga dhisan inaynu wixii ay jaanskeenu helo ka faa'iidaysan wuxuu noqday waxyaabaha aad iyo aad u xakameeyey dadkeenna ama ma garanaysaa lagu sugay ee lagu saxay. Haddeerna step-kii labaad baanu qaadnay oo wuxuu ahaa markii hore waxaanu sahaynay kii voter registration-ka dadka lagu diiwaan gelinayay oo ahaa in qofka macluumaadkiisa iyo sawirkiisa iyo indhihiisa lagu qaado. Laakiin marka aynu hawsha dhabta ah ee doorashada ah gelayno, mani walbaynu ku shaqayn jirna. Waxaynu ku shaqayn jirnay in kaarka la eego dee qofkaa lagu hubiyo si mani wala. Marka haddeer sidaa ka war haysaa waxaanu keennay oo dowladda Taiwan naga caawisay kii doorashada lagu hubinayay. Wasiirada wasaaradaha shaqada, arrimaha bulshada, qoyska iyo wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee Soomaaliland iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay
كروكا عردنكا إسكارسينتا تكنولوجيا دو سوماليلان.